جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك. هاي معان وان ilmeeyaa marka aan soo xasuusto dhibkaadii la soo martay habeenka aan calooshaada galay habeenkaas ayaa kuugu dambeysay hurdo raaxo leh aadna bilowdo jaceylkaadii qabto waliba adigoon ogeyn wiil ama gabar waxaan ahay hooyo waan ogaa xanuunka aad ka soo martay habeenkii aad foolinaysay markii aan adduunka ku soo biirana aad adigu ahayd qofkii ugu horeeyay ee sujuudda iga dhunkada adigoo ku faraxsan wuxuu Allah iga ka dhigay wiil ama gabar hooyo waan ilmeeyaa marka aan soo xasuusto siday oohinteedu hurdada kuugu diidi jirtay hooyo waan ilmeeyaa marka aan soo xasuusto sidaad u dareemi jirto halka ay xanuunayso anigoo ku dhihi karin halkaas ayaa laga hayaa hooyo waan ilmeeyaa marka aan soo xasuusto sidaad labada indhood iyo afka iga dhunkan jirtay waliba ayadoo ka muuqata jaceylkaadii qabto hooyo macaan waan ku jeclahay waliba jaceylka la jeclaado qofka adduunka jooga midka ugu qiimaha badan ayaan ku jeclahay hooyo macaan adduunyada raaxo igu noolaa aakhirana jannadii Allah ii kaageeyo hooyo waan ogahay inaan abaalkaada gudi karin waliba adigoo nooga baahnayn inaan abaal ku gudno inaad mid kale nooga shamaahane hooyo macaan Allah waxaan kaaga baryayaa inuu jannatul firdaws abaalkaaga dhigo adduunyo iyo aakhiro caafimaadna adigu nool